ma kuu sheegaa waxa ugu quruxda badan dunidan qof kasta raadiyo, qof kasta rajayo inuu helo? waa in qofka aad jeceshahay si la mida uu kuu jecel yahay, si la mida uu dareen ku hayo, si la mida uu kuu daneeyo, isku dareen aad tihiin. si kastoo aad tahay qofkan inuu kugu jecel yahay, xaaladda yari kula soo gudboonaata uu og yahay, uu ka dareemi karo wejigaaga, uu ku weydiinayo waxa soo kordhay adoo aadan u sheegin. aadna sidaasi la mida baad ula socotaa qofkani. dareen jacayl isku wada mid a baad haysataan. qofna ma badiyo kiisa, qofna ma darebo inuu ka gaabiyey qofka kale. waqti badan baad wada qaadataan. nolosha hal aragti iyo hal hadaf aad ka leedihiin. wax kastoo xaggiisa ka imaada way kula qurux badan yihiin. marka aad kulantaan, waqtigiida ma deeqo, idinkuma filnaado. qof kasta isagoo jeclaysanaya inuu joogo ayuu waqtiga dhammaadaa. qof kasta waqtigaasi ordaya ayuu karaahaystaa oo hoos iska dhahaa, waqtiga muu istaago, aan waqti la qaato qofkaan jeclahay. jacaylow waad qurux badan tahay marka noloshiina aad nala kulmiso qofkii saxda ahaa. jacaylow waad qurux badan tahay markaaad fursad noo siiso inuu nolol aan ku midowno qofkii aan jeclaanay. jacaylow qurux badnida marka waqtiga quruxda badan ku casumto laba si dhaba isaga heshay, isjeclaatay, noloshana ku midowday. jacaylow qurux badnida markaad fursad u siiso inuu nala noolaado ruux si dhaba noo jeclaa, noloshana noogu midayso. jacaylow qurux badnida marka waqtiga quruxda badanaad ku casumto laba si dhaba isaga heshay, isjeclaatay, noloshana ku midowday, haddana wada nool, welinaan ka daarnay isjeclaadaan. jacaylow qurux badnida marka laba qof oo isu soo samaray, ballanta ilaaliyey, wax kasta u soo sameeyey si ay nolosha u midoobaan, dabadeedna hoos harsadaan mid ka mid a ubaxyada qurxoon ee dhiigga casaad ku waraabisay, har qabownaad hoos dhigtay, nolol deganaad ka yeeshay halkaa. jacaylow qurux badnida markaad u hiiliso laba qof waalidku ay rabeen ay kala geeyaan, laakiin adigu garab istaagtay, wakhtigana caawiyey, noloshana ku midoobay. markastoo isku dhac yimaada, dib u soo xasuustaan dhibtii ay u soo mareen jacaylkan ay ku wada nool yihiin. jacaylow foolxumo badnida marka wakhtigu kala geeyo laba si daacada isu jeclaa, dadkana iska dhawaysan jiray. jacaylow xanuun badnida marka qofkii aad jeclayd geeridu idinkala geyso. jacaylow xanuun badnida oo murugo badnida marka isfahamdari kala geyso laba qof oo jeclaa in ubaxaaga jacayl ay hoos harsadaan. jacaylow foolxumida marka hal dhinac iyo hal qof aad ku koobto dareenka jacayl, la saxariiro qofka, halka qofka kale warmooga ka yahay in la jecel yahay. jacaylow naxariis darnida markaad u siiso jaanis in naf wax jacayl lagu digto, jacaylkaasna lagaga faa'iidaysto, sida doono laga yeesho, nolosha lagu saxariiriyo, la nacsiiyo. jacaylow naxariis darnida. jacaylow u naxariiso qalbiyadayna ku dabacsan, naxariista kalgacala kaa dhirsugaya. jacaylow u naxariiso qalbiyadayna sida daacadda wax u jeclaaday ee la fahmi waayey. jacaylow u naxariiso qalbiyada keli ku noqday, jacaylay qof u qaadeen laakiin heli waayeen. jacaylow u naxariiso qalbiyadiina daacadda ah ee aanan dembiga gelin, ee keliya jeclaaday qof laakiin heli waayey. u naxariiso u boogdhay, noloshana ha nagu xumaynin, nasiib qofkaan jecelnahay, noloshanana ku midowno.